السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت قايت نكست الكو حنك شغيت وانا بالمشروع ير نقابك الوحي سبيا قاعدة اللي راح دو نت بريسنت فاليو قابك الله صار نت بريسنت فاليو قابك الله صار مركا هالك مشروع من كسو قادني مشروع كسو قادني وحوي يان وير وان إلا مشروع وحي صعنا يا يير وان إلا يين سديد سنة سديد سنة صعنا يا 8 years ويان سديد تاسر مشروع عن سوق قادني هالك حكا مقضوا كسكي قيمه هي يا benefits فائدة دي أو يسكون قانوني واقص plus benefits سدوا كلو حساب حي واحد نصوص عارف دونا net in cash flow gain net cash flow جي أيها كا كم مقدار حتى بع أديان قاعدة net present value قاب كل وش قنية net cash flow إن مشروع عن نسوق هذا الناس دي تصنع صانية سنة كوكبات وسيرو واحد نقص كين كمال كليني واحد ويان صدم صدم من كمال كليني المركز صدم كمال كليني واح بنفيتس إنه ما يصبحين مركا مركي صدنا الله قتش رأي إنه هو واح مشروع عاي إنه واح بنفيتس كيلين واح نغني النت كاش فلوجين وحويا وما ينستدي أو واح بنفيتس مين نهلين سنة كي كوباد لو عطمينكم مرجليني لو عطبع إنكم مرجلني بنفيتس كي نصب حي وحويا شن يطبن أي بنفيتس أمر فايدين نصب حي دين واح معاشنا تواني بينك قتش رأي لو عطان مركا واح نصب حي شن net cash flow in profit kana saaray macaashna wax noqonaya min net cash flow wax noqonaya in 5 sidoo kale sanadkii 2020 bay isagoo noqday in 15 bu noqday oo benefits kiya labada markan wax la kala jarayay sanadka labaad koskinku koski inaga galay iyo benefits ki marka waxa soo baxaya net cash flow net cash flow bana soo baxaya hadaba qaaidadan markan ka shaqeynay net present value gaana ku shaqeynayno halkaas ku dhufan doona halka marka ku dhufano waxaan qori doonaa marka koobaad equal equal marka qorno waxaanu click garayn doonaa in main study oo ah sanadka koobaad in mashruuci soo dangelinay laakiin benefits kan zero ha mashruuca wax in benefits ina ka helin marka net cash flow gino noqonaya main study baan click garayn doonaa main study markaan in click garayo waxaan qori doonaa calaamada plus calaamada بلاس ayaan qori doonaa calaamada plus markan qoro ee waxaan qori doonaa net present value ayaan qori doonaa net present value markan qoro qaacidadeen function of x waxa soo baxay net present value waxa weeyaan waa return the net present value of infinity when net present value of infinity waa waxa weeyaan mashruucan soconayay 8 sano misin infinity ayaan soo saari doonaa marka qaacidadu waa talka ku qoran ee markaynu net present value qornay marka waxaan laba goor click siin doonaa functionkii net present value marka net present value noo soo baxay waxaan qori doonaa mar positive noqon doonaa marna negative noqon doonaa ma in mashruuc in hadeen ka dhigno 0.02 bay siin doonaa waxaan siinay 0.0 bay siinay 0.0 marka siin waxa qaban doona dad marka dad qorna space bin bixi doona waxaan ku soo jiidi doona marka in benefits keni net in cash flow keni ku soo jiidi doona net cash flow keni ayaan sa ku soo jiidi doona then waxaan ku xiri doona shift 0 marka ay dadkan intervene si doona mashruuc aanu wuxuu noqday positive wuxuu noqday in 10 ayaa profita positive bana jeeday 10 iyo noqday meaning 10 marka rtn waxaan soo baxday rtn r oo noqonaya return of earning keen wax noqonaya is equal to wuxuu soo baxay in marka gali 0.0 marka inu gelinay mashruuca in 10 buu soo baxay hadii aan function ka mar labaad aan bedelo oo galiyo bal -2 0.02 aan gelinay negative ayuu noqonaya imi ka bal art waxaanu eegina return for earning keen yuu eegina art tan waxaanu gelin doonaa is equal r waxaanu gelin doonaa is equal to waxaanu gelinaa 0.2 marka balna positive soo baxdo iyo ina negative soo baxdo weyn eegi doonaa en sidii oo kale equal been qori doonaa marka in equal qorno en equal been qori doonaa sidii oo kale ayaynu equal qornay marka in equal qornay sanadkii koobaad ee ayaynu soo saari doonaa costki iyo benefitki iyo net cash flow gani oo main study noqonay ayaynu click garay doonaa aanu ku dhufan doonaa main study marka ku dhufano
waxaynu ku dhufan doonaa ministry marka ku dhufanno plus paint tabanina plus marka tabanno in waxaynu qorinaa net present value marka net present value qorno function keenii ayaa halkan ka soo baxay function keenii ayaa halkan ka soo baxaya marka waxaan kali gelin doonaa net present value qaabka loo soo saarayo in r ta return of earning ka net investment ga marka laba goor click siino waxaynu samayn doonaa 0.02 ayaynu qorinaa 0.02 marka qorno plot baynu qori doonaa space baynu baxaynaa een waxaan ku soo jidi doonaa waxa weeyaan net cash flow gani net cash flow gani ayaan isagu soo jidi doonaa marka net cash flow gani ku soo jidno waxaan ku xidhi doonaa shifty ayaan ku xidhnaa 0 iyo shifty iyo 0 baan shifty ka ku soo xidhi doonaa qowska enter baan sii doonaa imiga waxaan galnay minus 10 ayaan minus galnay haddii aan meesha in minus 2 ka dhigay aan ka dhigo in minus 1 1 haddii aan imika ka dhigo net present value may wax noqonaya 3 qowskan iyo casaankan oo sari waxa weeyaan inay negative noqday in r return of earning gain uu negative noqday marka qaabka laga shaqeynayo waxa weeyaan in net present value marka laga shaqeynayo excel ka qaabka lagu shaqeynayo weeyaan in ila soo saariya net cash flow ga cost iyo benefits ka marka soo saareyso in mashruuc oo kale marka soo saareyso qaabka lagu shaqeynayo